daawade anigu waa nasriin maxamed ku soo dhowow warka mustaqbal qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal maxamed xasan xijaar oo sheegay in amniga dalka uu faraha ka sii baxayo xilli uu yahay taliyihii ciidanka booliiska ee mas-uulka ka ahaa nabadgelyada dalka. maxkamadda gobolka Nugaalna waxay xukun dil ah ku fulisay laba ka mid ahaa raggii kufsiga iyo dilka isugu daray Cashe Ilyaas Aadan. safiirka Shiinaha ee Soomaaliyana waxa uu sheegayaa inay la tacaalayaan sidii uu saameyn ugu yeelan lahayn cudurka dilaaga ah ee coronavirus Soomaalida ku nool Shiinaha. iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulla Casiis lafta gareen oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxa UNDP. qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka mustaqbal. daawade haatanna ku soo dhowow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed jeneraal maxamed xasan xijaar ayaa sheegay in amniga dalka uu faraha ka sii baxayo marka la fiiriyo dhibaatooyinka saameynta ku leh amniga dalka ee la xakameyn la'yahay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed. taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in amniga dalka lagu soo duulay oo uu gaaray meel xun islamarkaana ay jiraan dad diidan dalka amnigiisii horumarkiisa. waxa uu sheegay in amniga qof walba uu mas-uul ka yahay ha yeeshay u muuqato in xuduudaha dalka ay iska furan yihiin, sidoo kalena injineerada ka qayb qaadanaya dhismaha dalka ee ka imaanaya dalka dibaddiisa la qarxinayo oo la dilayo. waxa uu tilmaamay in kaamirooyinka la qarxinayo sidoo kalena la diidan yahay in laamiyada la dhiso, sida uu tilmaamay taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. hay-adda socdaalkii jinsiyada ayuu ugu baaqay inay hubiyaan dadka soo galaya ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ay dhankooda sugi doonaan amniga gudaha dalka Soomaaliya. dalkeenna amnigiis waxaad u malaysaa in lagu soo duulay ama xuduudaha laga soo galaba dowladaha lagu yimaade, dalkeenna amnigiis waa lagu soo duulay. amnigiis dalkeennu meel xun buu marayaa. inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waa. waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa la gaaro dalka horumarkiisa la diidan yahay. waddaa la dhisayaa oo hadda wadooyinkaa dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagiina la dilayaa. waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, booliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. aad iyo aad bay muhiim tahay dalka kan annaka iska leh, amnigiisana annaku na saaran yahay. lama oga cidda ay tahay in dalka ay ku soo duuleen, balse qaraxyada dalka ka dhaca waxaa geystay Al-Shabaab, kuwaasoo dagaal dowladda kula jira. booliiskana waxa ay yihiin kuwa kaliya isuga amniga caasimada iyo goobaha kale ee dalka marka laga tago ciidamada xoogga dalka oo furmaha dagaalka Al-Shabaab kula dagaala. maxkamadda gobolka Nugaal ayaa xukun dil ah waxay ku fulisay laba ka mid ah raggii dilka iyo kufsiga isugu daray Cashe Ilyaas Aadan. maxkamadda ayaa muddo sanad ah ku howlaneyd baaritaanka kiiskan, waxaana ugu dambeyntii maanta ay fulisay xukunkaas. maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta oo Talaado ah fulisay xukun dil ah oo lagu riday raggii ku eedeysanaa kufsiga iyo dilka Cashe Ilyaas Aadan oo maray heerarka kala duwan ee maxkamadda. fulinta xukunka waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana goobjoog ka ahaa aabbaha Cashe Ilyaas Aadan, Allah u naxariiste, saraakiil ka tirsan maamulka iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada. maxkamadda ayaa toogatay laba ruux oo ka mid ah saddexdii nin ee loo heystay kiiskan, waxaana ragga xukunka lagu fuliyey ay kala yihiin Cabdilfataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dib loo dhigay fulinta dilka lagu xukumay.
إلياس آدن أو أح أبها قبضة كيس كأو كل عي أو ورباهن تقولها الله مجالد وحو شجعي إن دبو دجست حكم كعبد السلام وكيمد دنكو ذي قيس كويل كما دام ولا الكيس أو يسكدم بكو آدي سنيهين ما أنت لتوكتي وحو ماشا كسعري أبها ورك شجعي إن لبدأ إهلا يكويشين إن مجلس يقيس كعش إلياس إسلام مركان حكم كدل كأهل لقد ضعف عبد السلام عبد الرحمن ورسمه أو ولا الكيس دل كلاجوفليي aniga ayaa goob joog u ahaa fulinta dilka waxa iga dalbadeen ka hor qisaasta in aynu is cafino waana cafiyay waxa aan beeninaya in labada qoys ay ma ku heshiyeen si loo daayo Cabdisalaan Cabdiraxmaan waa dambiile waxana dib loogu dhigay fulinta xukunka taban cisha ayaa uu yiri aabe Ilyas Aadam falka loo geystay cisha waxa uu dhacay 25kii Febraayo sanadkii 2019kii waxana iyo xilligaas uu soo marayay heerar kala duwan ee maxkamadaha gobolka Nugaal waxana ugu dambeyntii la cilaamiyay in bishii tagtay in xukunka la fulinayo maanta oo ah 12ka Febraayo 2020 oo u buuxsantay kiiskani hal sano Aacisho waxay ahayd gabar yar oo ardayad ah oo jirtay 13 sano ku nooleedna wuqooyiga magaalada Gaalkacyo waxa kiiskeeda loo qabtay 12 ruux sidaasina waxa ku dhacday in 3 ka mid ahi ugu dambeyntii laga soo reebo sida maxkamadu ay marba marka ka dambeysa uga soo muuqanayeen kiiska xaaladiisa loo galayay ugu dambeyntiina 3daasi 2 ka mid ah ayaa lagu fuliyay xukunka dilka iyadoona mid ka kale 10 cishe kadib laga warsugay halka ay xaaladiisa ku dambeyn doonto iyo in xukunkii dhacay lagu fuliyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay inay aad ugu dadaalayaan sidii Soomaalida ku nool qayb ka mid ah dalka China uu saameyn ugu yeelan lahayn cudurka dilaaga ee coronavirus oo dunida oo idil ay foojignaan xoog leh ugu jirto xilli dad badan oo Shiinees ahi ay cudurkaasi u dhimanayaan warkan waxa faahfaahinayo wariyahayaga Abshir Abdullahi Amin shir jiraayid ay si wada jir u wada qabteen safiirka Jeena u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jeena shirkooda jiraayid ay guud ahaan kaga hadleen qatarta coronavirus iyo saameyntii uu ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan dalka Jeena safiirka Jeena oo ku dheeraaday ka hadalka cudurkan ka dhashay dalkiisa ayaa sheegay in dadka ku nool caasimada Wuhan ay dhibaatooyinka ugu badan haysto Wuhan ayuu sheegay inay tahay goobta kaliya ay u badan tahay Soomaalida ku nool dalkaas Cawaale Cali Kulanne oo ah safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Jeena ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya aysan awoodin in dadka ku xayiran Jeena ay dalka keenan dawladaha saaxiib kale ah Soomaaliya ayuu sheegay in ay ka kaashan doonaan dhanka kale dawladda ayuu sheegay in ay ku dadaali doonto sidii dadka Soomaaliyeed ee Jeena ku nool dalka loogu soo celin lahaa xaaladda dhalinyarada waxa ku jirta dabcan magaalo karantiilaysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneyd ah laakiin way caafimaad qabaan wadamada dadka soo daabulayay hadda koronavirus horan oo hadda hadana way idin sheegay wadamada maxaa lahaa Soomaaliya kala la midka in dadka loo soo qaado ma ayaga ma soo qaado waxaan rabnaa inaan fahanno caqabada ugu weyn oo jirta dadka inay ogaadaan caqabada waxa way meesha cudurka ka dilaacay epicenterka Wuhan oo kale hadii dad laga soo daabulaynaayo wadamadii xataa qaaday dadka ama Mareykanka hadana kulligood dadkii maanta ka ku jiraan xerooyin waxay ku jiraan camps waxay ku jiraan jasiirado Australia wadan weyn ah jasiirada ku jiraan dadkii qaaday 600 qof ay qaadeen Mareykanka Ingiriiska dadkii qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan Faransiiska marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiilo kala leheli kara goob lagu karantiilo oo ay lagu daryeeli kara lagu ogaan kara xataa ayagana caafimaadkooda inuu fiican yahay marka annaga xaqiiqada taa waxa way ma hayno space cassette ma hayno fursadii caafimaadkan taas ku aan ku qabalnay marka marna ma hayno dhalinyarada la daryeeli waay laakiin tanna macnaheedu ma inaan ka gaabino oo aan dhahno ma la soo wada marka hadaan heli karno sida wadamada tilmaanto kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado waa ku maqannahay madaxda qarankan runtii way wada raadinayaan kadib cudurkii ka dilaacay wadanka Jeena ee coronavirus ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalooyinka iyagoo inta badan dhalinyarada sheegayay inay dhibaato ku qabaan kasoo bixitaanka dalkaas ugu dambeyntii haddii aynu eegno magaalada Baydhabo
مدحوينها دولة قبلات كا كونفر قلبات سوماليا عبد العسيس لفت قرين يا كولا حفيس كيسا كولا قاتي ماذا حاهي أدى هرمارين تبرام شيدا قرمدا ميدوبا أقابلسان مغا عيدا لوصو يري UNDP وحونا كلاها اللي سيدي لغو هرمارين لها ديغا نداس واركن وحا إيغي سوريها يغا زمزم محمد علي madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda UNDP ee Soomaaliya labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii shaqo-abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada iyo haweenka ku nool deegaanada maamulka koonfur galbeed madaxa hay'adda UNDP ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ku amaanay sidoo uu wajahay muddada sanadka heed howlaha dib u heshiisiinta iyo abood qaybsiga beelaha deegaanada maamulkaasi Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigareen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay xoojinayaan wada shaqeynta UNDP iyo hay'adaha maamulkiisa haddaba markuu uu soo ilaaday shirka magaalada Baydhabo ku dhaxmaray madaxa UNDP ee Soomaaliya iyo madaxweyne Laftigareen ayaa warbaahinta waxaa si wada jir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Axmed Madowe Nuno iyo madaxa UNDP ee Soomaaliya maanta waxaa nagu soo booqday madaxtooyada koonfur galbeed madaxa UNDP oo iyo wafdi uu hoggaaminayo Mr. Matson oo ayaa nagu soo booqday waxaana la kulmay madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigareen iyo golaha qaar ka mid ah golis wasiirada arrimo badan ayaa laga wada hadlay wuxuu ugu mahadceliyay madax Mr. Matson madaxweynaha halkii sana oo ahaa sanad guul ku dhamaaday ayadoo tallaabooyin fiican laga qaaday dhanka dib u heshiisiinta dhanka awood qaybsiga dhanka dowlad wanaaga horumarinta oo amniga iyo arrimo farabadan oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigareen iyo madaxa hay'adda UNDP ee Soomaaliya kulanka maanta ay Baydhabo ku yeesheen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay lagu dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee koonfur galbeed isla markaana deegaanada maamulkaasi laga dareemayo ololaha ay siyaasiyiinta ay ugu jiraan sidii ay ugu mid noqon lahaayeen baarlamaanka soo xulistiisa lagu mashquulsan yahay Simsim Maxamed Cali Mustaqbal Muqdisho guud ahaan daawade waa inaga intaas warkii mustaqbal anigoo Nasriin Maxamed ayaa idin waramay idinkuse waad ku maasantiin daawashada ila socodka warkayaga.